shay wadna hayga gis ma dareema urgo awoodaydu waa taam inta aad ku nooshahay wadna hayga gis ma dareema urgo awoodaydu waa taam Uduran diktorarat Orahda da moye Irbadana lagu dirin Wahadiga tabibta Uduran diktorarat Orahda da moye Irbadana lagu dirin Ayaha kuwekto, iftinka gadawada O inta wahaadeer, kartidiyo edabto Afarbaadu digantae, wakuwa misanehe O ubaha aashaqa, afarbaadu digantae Ayaha kuwekto, iftinka gadawada O inta wahaadeer, kartidiyo edabto Afarbaadu digantae, wakuwa misanehe O ubaha aashaqa, afarbaadu digantae Inta aadi leedahay ifka nolosha waadi Istaarix daraadi illi intaan celin karin Nadiga ku nugul Waxa dhababinaysa Chaayladu qiimale Waxa dhontiraysa Nafta nadiga ku nugul Waxa dhababinaysa Chaayladu qiimale Ayaha kuwekto, iftinka gadawada O inta wahaadeer, kartidiyo edabto Afarbaadu digantae, wakuwa misanehe O ubaha aashaqa, afarbaadu digantae Ayaha kuwekto, iftinka gadawada O inta wahaadeer, kartidiyo edabto Afarbaadu digantae, wakuwa misanehe O ubaha aashaqa, afarbaadu digantae